magaalada muqdisho waxaa ku geeriyooday allaha u naxariistay sheekh cismaan sheekh cumar sheekh da'uud oo ku magacdheer sheekh cismaan xidig waxa uu ka mid ahaa culimaad udiinka soomaaliyeed ugu waaweyn kana soo farcameen macaalimiin iyo qaar ka mid ah mashaacikda soomaaliyeed sheika ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxauu ku xanuunsanaya magaalada muqdisho sida ay mustaqbal u xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa iyo xertiisa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka mid ah xubnaha ka tacsiiyey iyadoona golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xukuumadda xildhibaano iyo xubno kale ay tacsi gaara u direen qoyska iyo xertii uu ka tegay shekh cismaan xidig qoraala koobannao ka soo baxay madaxtooyadda soomaaliya ayaa lagu muujiyey doorka firfircoon oo uu sheekh cismaan xidig ka qaatay faafinta diinta islaamka isagoo udubdhexaad uu ahaa soo saarka culimo badan oo arday badan sii faafiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud ayaa marxuum sheekh cismaan xidiig waxa uu ku tilmaamay inuu wakhti badan geliyey jiilaal uwaxtar u leh dalkeenna kuwaas oo ku gudi jira faafinta diinta islaamka iyo in bulshada la baro innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun sheekh cusmaan sheekh cumar sheekh da-uud waxa uu ahaa caalim tacab iyo wakhti badan geliyey baridda iyo faafinta diinta islaamka waxaana ka aflaxay culimmo badan oo soomaaliyeed oo maanta door weyn ku leh fidinta diinta ayaa lagu yidhi qoraalkan lagu daabacay barta filla soomaaliya sheekh cismaan sheekh cumar sheekh da'uud sheekh cismaan xidig ayaa lagu wadaa in aaskiisa ay ka qayb galaan xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya macalimiintii oo wax soo baray iyo ardaydii wax ka sii baratay waxaana sidoo kale qabanqaabada aaskiisa ay ka socotaa magaalada muqdisho انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كيه لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لبعتن ميجا بايت بير سكن اين لا رسيف راي كجران انك بدن افر او كانال يبقى دقيقه او اه كو هذا البلاشه